Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Komatiya Network Plus. I'm a Komatiya IT technician and exam preparation. And maanta inshaAllah waxaan ka hadlanaa casharkeenii afraad weeyi. Waxaan ka hadlanaa input devices. Hardware-rada input device-ka ah. Ayaan maanta ka hadlanaa inshaAllah haduu la yiraahdo. And casharkeenii saddexaad waxaan kaga soo hadalnay si guud qaybaha cases-ka iyo wixii la midka ah. Marka insha Allah qaybtan waxaan kaga hadli doonaa hardware-ka input device-ka oo aad iyo aad important u ah in la fahmo. Imtixaankana uu ku imanayo. Waxa ugu horeeya keyboard-ka, sida aad taqaaniin, keyboard-ku waxa weeye device. Keyboard is a device that is used to input commands to the computer. Waa device-ka loogu talagalay inuu information geliyo computer-ka. Inta badan wuxuu leeyahay key functions kala duwan. Waxaa kale oo loo isticmaalaa word processing markaan qorano Word-ka aan wax ku qorano inagoo isticmaalna xurufahan meeshan ka muuqda letters-ka. Waxaan kale oo isticmaalnay email-ada iyo markaan website-ka booqanno web pages-ka ayaa kamid ah. Wuxuu ku yimaadaa USB, waxa kale oo ku yimaadaa wireless keyboard-na wuu jiraa. Isagoo wax xadhiga ugu xidhnayn iyo isagoo connection-kiisu yahay USB. Sawirkan halkan aad uga jeediin, haddaan wax yar inii macneeyo sawirkan. Sawirkani waxa weeye wuxuu noqonayaa keyboard-radii hore, saas u egyahay, horaan uga soo hadalnay. Qaybtana way jirtaa iyaduna, oo mouse-dii metalize. Marka keyboard is a input device, important waxaad ka mid ah keyboard ku input device. Keyboard is used data entry, waxa kale loo isticmaalaa in information-ka uu gudaha geeyo. Connection-kiisu wuxuu noqon karaa, wuxuu ku yimaadaa lix pin oo kan ah oo PS baa la yidhaa, PS2. Imi computer-da cusub ma leh. Laakiin computer-yada hore ayaad ku arkaysaa kuwa cusub waxay isticmaalaan USB iminka. Marka kani waa converter. Xaggana waxaad gelinaysaa computer-ka, dhinacana waxaa la gelinayaa keyboard-adii hore aad isticmaalaysay. Okay, waa lix pin. Question-kaas example ku timaada iyaduna. Waxaana loo yaqaanaa DIN ama USB connection. Okay, haddaan uga sii gudubno mouse-ta. Mouse-tu iyaduna waa mid important ah. Sababtoo ah waxay noo fududeysaa inuu socdo arrow-ga ama cursor-ka kulba meeshaan doonno aan kligeyno oo selection ku sameyno ayaa qabataa. Markaa waxay ku timaadaa wireless, way ku timaadaa, waxay kaloo ku timaadaa iyadoo xadhig leh, iyadoo xadhig lahayna way ku timaadaa labadaba. Iyadna waa input device because waxay tilmaamaysaa meesha aad doonaysid inaad dooratid. Okay, haddaan ka sii gudubno, waxaa kaloo input device ah digital camera. Sidaad u jeediin, digital camera waa input device. Digital camera maxay qabataa? Digital camera waxay qabataa sawir ayay kaa qaadasaa amba video inaan ku qaadno oon ku geyno computer-ka gudihiisa. Video-ga amba sawirka aan ka qaadano ayaan hadhow rabnaa inaan la soo baxno. Marka waxay qaadaa, waa input device, waxay qaadaa sawir iyo video iyadoo isticmaalaysa SD card ay ku kaydinayso amba hard drive ku dhex yaala gudaheeda. Labadaas ayay ku kaydinaysaa, sawirka iyo video-da labadaba. Digital camera store images digitally
on the internal hard drive or SD drive amba SD card oo loo soo gaabiyay secure digital. Okay, hadan ka sii gudubno iyadana, waxaan sii gudbinaa another input device kale oo loo yaqaan barcode. Barcode reader is waxa weeye isaguna wuxuu ku yimaadaa isagoo cable water iyo isagoo wireless labadaba wuxuu ku yimaadaa. Marka waxa loo isticmaalaa isna waa input device, waxa loo isticmaalaa inuu barcode ka akhriyo. For example, inta badan waxaad ku arki doontiin meelaha supermarket-ada ama dukaanada wax iibiya oo arkasid markaad doonaysid ama markaad suuq ama dukaan wax ka iibsanaysid, scanner ayaad marisaa. Scanner-ka waxa la yiraahdaa marka barcode readers baa la yiraahdaa. Waa input device. Sad ujeedin wuxuu isticmaalayaa light buu isticmaalayaa isagoo scan garaynaya amba sawir ka qaadaya amba akhriya koodka ku qarsoon lambarka dheer ee xariijinta ku qarsoon barcode-ka. Waxaa kaloo helaa marka lambarkaasi uu ku qarsoon yahay magaca iyo qiimaha shaygaas la iibinayo. Connection keys isaguna waa very important. Connection keys wuxuu noqonayaa serial ports. Serial port-kii aan 10-kii saddexaad kusoo aragnay kaga sheekeynay kombiyuutarka amba wuxuu ugu xidhmaa USB cable-na uu ku xidhmaa amba wuxuu ku xidhmaa wireless. Hankaas sii soconno. Waxaa jira normal scanner. Scanner-kan waxaa loo isticmaalaa adigoo hard picture amba hard software amba hardware sita oo saaraya scanner-ka si aad ugu beddeshid digital. So wuxuu sameeyaa, wuxuu copy gareynayaa, waa digital copy of physical copy on a computer. Wixii digitalka ahaa, wixii hard copy-ga ahaa ayuu digitalka kaga dhigayaa. Sida buug oo kale haddaad doonaysid inaad scan garaysid, sawiro beri hore aad iska qaaday oo rabti inaad kombiyuutarka geysid, waxaa oo dhan buu kuu sameynayaa. Isaguna waa input device. Okay. Another input device kale waxa ah touch screen-ka. Touch screen wuxuu u shaqeeyaa adigoo fartaada taabsiyay, waa sida mouse-ka click. So haddii hal mar aad click siisid, waxay la mid tahay one touch by finger. Haddaad laba jeer click ka siisidna, waxay la mid tahay laba jeer oo click aad samaysid touch screen. Touch screen waxaa kaloo isticmaalnaa tabletka, iPad-ka oo iyo iPhone-ka amba mobile smartphones kordhan dhammaantood, isna waa input device. So input device waxaanu isticmaalnaa waa input device. Touch screen receive a finger, fingerkaagu helaya, markuu fingerkaaga helana wuxuu doonayaa meesha aad rabtid ayaad kiligeynaysaa. Waxaanu isticmaalnaa tablet, iPad, mobile phones iyo all in one computers intaba loo isticmaala. Waayahan kasii socono. Waxay noogu xiga webcam. Webcam waa input device oo inta badan webcam-ka waxaa loo isticmaalaa markii video conference inta badan ayaa loo isticmaalaa. Laba qof oo kala jooga meelo kala fog iyagoo internet-ka isku maraya. So video conference ayaa loo isticmaalaa, waa input device. Markaa waxay sameysaa waxuu qabtaa videoga iyo sawirka, kadibna waa la isarki karaa, kadibna halkaasaad ka sheekeysiisid. Sida inta badan waxaan isticmaalnaa video conference-ka iyo video calling-ka dadku markay over internet markay ku wada hadlayaan.
labadaas inta badan loo isticmaala, especially markaan doonayno inaan ku wada hadlo Skype iyo qaybo kale soo baxay iminkaba ayaa ka mid ah. Okay, another input device kale oo aan haysano waxaa ka mid ah oo la isticmaalo media call readers. Media call readers waa input device wuxuu kuu fududeynayaa inaad si dhib yar loo akhriyo memory card-ka ka yimaada kamarada iyo wixii la midka ah. Marka kuwaas ayuu akhriyaa, kombiyuutarka wuxuu ugu xidhmaa USB, markaa waa multimedia reader, qaar kala duwan ayuu akhriyaa, isna waa input device. Waxaa kaloo inoogu xiga another input device kale oo very important oo loo yaqaano KVM oo laga soo gaabsaday keyboard video mouse switch. Soo macnaha wuxuu sameynayaa, wuxuu kuu dhib yareynayaa inaad maamushid kombiyuutarro kala duwan adigoo u isticmaalaya hal monitor oo keliya iyo hal keyboard iyo hal mouse oo keliya. Soo wuxuu leeyahay switch meel aad ka doorato kolba midkaad rabtid. Ugu badnaan wuxuu qaadi karaa, waxaad isku xidhan kartaa laba kombiyuutar ilaa 8 kombiyuutar, inta badan wuu kala duwan yahay. Faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah KVM-ku wuxuu ku save gareynayaa lacag intaad laba monitor ama laba keyboard kale soo gadan lahayd. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah space saving, wuu ku save gareynayaa, sizes kala duwanna wuu ku yimaadaa inta badan. So iminka saad u jeedid, kombiyuutar koowaad baad dooranaysaa, waxaa kuusoo baxay kombiyuutar koowaad. Kombiyuutarka labaad baad dooranaysaa inta touch screen-ka, ka labaad baa kuusoo baxaya. Faa'iidadaas kuu sameynaya waa input device isaguna. Okay, waxaan uga sii gudbanaa smart TV wuxuu ku xidhmaa internetka wireless or with a cable. Marka wuxuu iskugu yimiday, wuxuu ka koobanyahay television combined with a computer, waa computer iyo TV isku dhex jira. Qofka rabti waxaad kula hadli kartaa Skype baad halkaa kala hadli, telefoon baad u diri kartaa. Faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Waxaa kalood ka daawan kartaa YouTube-ka hadda laga daawadaa. Faa'iidooyinka badan buu leeyahay, waana waxyaalaha casriga aan hadda daawano. Okay, waana input device iyo output device isku dhex jira. Input device wuxuu ku yahay dee waxaad ka dhex dooransaa wixii ku dhex jiray. Wuxuu kaloo ku tusayaa wixii kasoo baxaya as well. Okay, another input device kale oon isticmaalno waxaa ka mid ah smart card. Smart card waxaan u isticmaalnaa si uu qofka loo hubiyo inuu qofkii yahay, ama proof identity, in qofka la hubiyo inuu qofkii yahay, iyadoo uu ka kooban yahay sim card yar oo ku dhex jira kaarkaas, kadibna xogtii oo dhan ay ku duugan tahay amba ay ku dhex qoran tahay halkaas. Kadibna qofku markuu smart card reader-ka uu geliyo, kadibna waxaa soo baxaya information keysi markuu ku galo password-ka. Kaasaa loo yaqaanaa smart card, isna waa input device. So meelaha qaarkood hadii jeer waxaad ku arki kartaa password, security-gan ugu iman doona password inaad haysato, iyo something waxaad garanaysid iyo wax aad haysatid, sida fingerprinter oo waxaad haysatid ayaa kamid ah. Waxaad garanaysaa waxaa kamid ah sida pin code-ka iyo password-ka. Okay,
another input device kale waxa kamida biometric devices ayaa kamida sida finger printer kuwa faraha lagu scan kareyo characteristic waxay qaadan marka qofkii inuu qof yahay ayaa la hubiyaa inta badan waxaad ku arkaysaa dadku markay fiisaha qaadanayaan oo kale ayaa laga qaadaa amba markay identity card ay qaadanayaan inay la proof kareyo qofkan inuu qofkii yahay qof allo qof faraha qofka kale lamidhi ma jiro dadku waa kala duwanaanayaan oo always way kala duwan yihiin so marka wuxuu garanayaa personal unique physical characteristic qofkan waxyaalaha u gaarka ah isaga keligii to tan aad hadda u jeedaa waxa weeye fingerprint scanner waxaan kaloo haysanaa mobile device ka imika marka isticmaalno Apple iPhone iyo Samsung oo kale marka isticmaalays mobile phone ku dadka qaarkood waxay ku xiraan fartooda amba suulkooga kadib uu scan gareynaya qofka marka hadduu taabto ma furmayo waa input device isaguna waxa kale oo kamid ah scanka indhaha oo akhriyay wax la yiraahdo iris biometric isha qofkaas oo kaliya qofna qof la ilmaha qaabku u samaysan tahay isha qaybta isha gudaheega inta badan kan waxaad ku arkataa airpodada dadka qaarkood markay airpod ka soo degaan ay dhoofayaan ay ka soo degaan airpodanka gelayaan ay inta badan passport check markay mari passportka iskan gareeyaan indhihiisana uu iskan gareynaya kaasina uu jiraa isaguna waa input device waxa kaloo input device ah motion sensor mid la yiraahdo jira isagana oo niman doono motion sensor ku waxa weeye waa input device so movement-iga ayuu helayaa kadibna waxa la ogaanayaa waxa meesha socda USB baa ugu xirmi karaa inta badan motion sensor-ka waxaa loo isticmaalaa CCTV-da amba web camera kamaradaha lagu xiro meelaha business-yada iyo meelaha arrimo sensitive yaalaan so waxay helaysaa waxa move garoobayo dhan ayay helaysaa kadibna sawir baa laga qaadayaa amba video bay ka duubasaa so motion sensor waa input device adigoo sheegay taaban oo dhaqdhaqaaq sameeyay loogu talagalay lagu barakaanamayay ayaa waxa soo baxaya movement-iga ayaa la arkay markaas kaasina waxa motion sensor baa la yiraahdaa isagana input device kale waxa ah digitalizer kan la yiraahdo digitalizer wuxuu ku fududeynayaa wuxuu u bedelayaa waxa loo yaqaano analog movement handwriting for example adigoo raba inaad wax sawirtid ayuu wuxuu kugu bedelayaa digital so analog to digital weyn so waxaan qorayaa digitalizer kaas wax ku qorayaa amba wax ku sawirayaa kadibna wuxuu ku geynayaa software soo dhalangaysan computerka software-kiisu la socdo kadibna wuxuu sameynayaa maxaa la yiraahdaa wixii halkan aad ku sawirtay aad computerka akhsay isagoo digitalize soo digital waa fairly aad u important dadka waliba wax sawira ayaa aad ugu fiican tahay input device habadii u dambeysay aan qaadanaynaa amba labadii u dambeeyay waxa kamid ah gamepad baa loo yaqaanaa amba joystick inta badan dadka gameka ciyaara ayaa tan aad u arka amba dadka ka shaqeeya meelaha CCTV-yada ee kamarada la soo dhaweeyo inta dambe soo imaadan xagga imaada for example tani waxa weeyaan waa game controller taasi waa game controller ayay noqonaysaa because wa PlayStation control marka waxa la yiraahdaa PlayStation control lagu controlo amba game ka lagu ciyaaro okay wa input device soona joystick na wuxuu noqonayaa kan buu noqonayaa oo isna waxa loo isticmaalaa game kan oo loo isticmaalaa waxa kale loo isticmaalaa meesha marka la joogo maaragtay CCTV-yada dadka taawada ayaa
waxay ku soo dhaweeyaan picture kan nooc u yahay marka la soo dhaweeysinaya marka zoom iyo xasu ku sameeynaa adu movement ku sameeynaa isna waa input device waxa kala kamida wax isticmaala USB connections ama wireless adi aad bad maadsantiin casharka maanta halkaasaan ku joojinaynaa la socda casharka shanaad haduu ila raado staayo wad maadsantiin daawasho wanaagsan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi